xulka kubadda cagta dowlad goboleedka galmudug ayaa ku guuleystay tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir kaasi oo ay ka qaadeen dhigooda hir shabeel ciyaar laisla gaaray gool ku laadyo hayeeshee ciyaartan oo ahayd mid xiise gaara leh ayaa 90 daqiiqo ee loogu talagalay waxa ay ku soo idlaatay barbardhac eber iyo eber ah taas oo keentay in laisla aado gool ku laad waxana ay sidaasi ugu dambeyn guusha ku raacday xulka dowlad goboleedka galmudug balse ducdo kale marka laga eego labada dowlad goboleed ee shalay wada ciyaaray ee hirshabeelle iyo galmudug ayaa tartankan isku arkay kulankii furitaanka oo waxa ay ku kala tageen barbarro hal iyo hal ah waxana ay ugu dambeyn nasiib u yeesheen shalay in lagu soo xiro isla iyagii intaasi kadib markii ay ciyaarta soo idlaatay telefishinka CBA ayaa la hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha iyo ciyaartoyda xulka kubadda cagta dowlad goboleedka galmudug kuwaas oo dareenkooda cabbiray training almitada soo sameen jirnay dagaalka soo sameen jirnay bidkii dhacaankii kulaylkii wax kasta soo marnay maanta waa ka miro dhalinay waxa la dhihi jiray maalin kasta waxa la dhihi jiray koob ma aysan qaadin finaal way tageen saa weeye maanta waa qaadna waa ujeedaakoobna way leedahay koobna way leedahay saa ujeedaan koobka dambe soo socotana waxa u rajeynayaa kuwa dambe ciyaarayo inay guulaystaan shacabka faastay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa sanadkan ka duwan sanadihii hore waxaana sanadkan uu ka dhacay garoonka ciyaaraha ee stadio muqdisho kaas oo markii ugu horreysay lagu qabtay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir xulka kubadda cagta ee maamul goboleedka galmudug ayaa sanadkii ugu dambeeyey ee la ciyaaray koobkan waxaana uu fiinaalka la tegay xulka kubadda cagta gobolka banaadir kaas oo ciyaar gool kulaad gaartay kaga guuleystay maamulka galmudug si kastaba ha noqotee tartankan waxaa ka maqnaa maamul goboleedka koonfur galbeed oo si cara leh uga haray tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka banaadir iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in ay gaashaanka u daruureen gebi ahaanba ka qaybgalka tartankan xulka kubadda cagta maamulka puntland cabduqaadir maxamed CBA muqdisho